بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركلة اسكسوا نقضون أكسن وحاجروا ضد فربضاً أو تيك توك كجرو اسم مركاسينا ضد كأفلقة دي أما عايو حالك ضد كقاركودنا مسكحدودة إي أركتدودة أي فرونتا ضد كاسي أو ضد كشي كوين كودة وحكالة صوبحة اسم مركاسينا متلا قاركود قاركودنا وحيابيه اللي متلي وحيابا أو رأي كسو أرسلو isla markaasina tabiya way kala tahay somal tusaal ahaan adiga ayaa sheeko qurux badan ka sheekay dad ayaa qaadanayo isla markaasina waxay u bedelayaan ruwaayad ahaan dad ayaa ruwaayad soo suubinaya ama soo matalayo qof ayaa uu ka soo qaadanaya sheekadii oo dhameystiran kadibna waa uu ka sheekeynaa marka labadaas qofba oo sidaas wax u kala bedelay way ra'yi dheerihiin ama way aragti dheerihiin ama way maskax furihiin oo dad wax samee ugwaay oo creative ah waxyaabay arkaan wax ka mataqaanaa kama daraan halka dadka qaarkoodna maskaxdooda kala dhiciyey in aysan wax qaban karin weligaana saas ay ahaanaysaa hal tusaale ayaan ku siinayaa intaan u gudagelin dulucda sheekada ama barnaamijkayga tusaale ahaan maanta subaxdii alsayda haddii gacantaada saas aan u xiro oo galabtii oo kale aan ka furo waxay noqonaysaa gacantaada mid sideedu u laaban oo waxay u baahanaysaa visitor bi inuu geeyo in gacantaada macnaha adana mar labaad la baro in ay dib u shaqeyso ama hoosheedii ay dib u bilowdo sheekada aan idin wadana waxay tahay laba muuqaal oo inta waxaan ku tustoonaa ama shaashadda ku soo saari doonaa ayagaba layska matalin waxaa horeeyay midka ruwaayada tusaale ahaan waxaan fiiriyey dhanka dheydka la soo geliyey labadooda okay waxaan ku horeyn doonaa midka sheekada caadiga ah laga sheekeeyey ayaan ku hormari doonaa kadibna midka laba talay ayaan ayagana ku xiji doonaa muuqaalka oo sheekada waxaa la soo geliyey 27-dii bishii 10-aad ama October bishii lasoo dhaafay hadda waxaan ku jirnaa November ayaa maanta waxay ahayd 12-aad marka kaasaa ku hormarinaa kan kaleeto oo la jilayna oo ku xiji doonaa okay waxa filayaa in badankiina in sheekada ay idin kala dhacday marka ayadoo la jilay way ka qurux badan tahay markii la jilo marka labada muuqaal midkan hadda ninka laga sheekeynayo oo sheekada scriptigeeda ama sheekada ayadoo laga sheekeeyey ayaa dambeysay jilinka ayaan horeeyay ani markii kood waxa u malaynayay jilinka ama qofkan yarka hadda hadlayay oo reer Jabuutiyaanka ah in uu sheekadiisa horeysay ee ciyaalkii oo reer xamarka inay soo qaateen ama ka soo koobiyeen aragtidiisa ay jireen okay ayagana u gudbinaa marka muuqaalkaasna waxaa la soo geliyey asigana 17-dii bishii October ee lasoo dhaafay taasi micnaheedu waxay tahay 27-dii iyo 17-dii waxaa u dhexeyso 10 biri u dhexeyso kanna 17-dii la soo geliyey kanna 27-dii la soo geliyey haddana kaasi tarankii 18,000 iyo 18,000 aad daawatay loof saartay labadaba okay
qaybta labaad ciyaalka raxmarka aw ku biina meesha waxa aan daweynaa dadka xanuunsan qofkii aan daweynaa waxaan qaadanaynaa $100 laakiin qofkii aan daweynaa waxaan siinaynaa $100 waa meesha macaan waaya idan jir aleeg la soo dejiyo aan lacag ka dhadhasin intaan nitaadna waa saati kaas oo xitaa wax dhan miyey dhamaa dad ma loo daweynaa haddii loo daweyn waayna $100 loo siinaa kakaale gojada laatanay loo sidaa dhicna ka fawsho وما حد داوم يا بنسين وين معك لو شو يسين عم بيا عم بيو إذا كان لا شيء كنت بدار صوته فوكان طارق حسوس طايق تكتب وحنا ما حسوس كده إنك داوي سراو وكالي داوي ضغطني غاصة خلص سنتع ديو عن أفكار وتصريح دابا شلال هاد اسيس بي بزين واه او حمبلي حمبلي خصوصا كو سنوات هادو كتر دار ساتور وات شكرا فوكا فوكا دور انا مرمان زفيع وحمو اركو رجا يدعي في مكان ايدامي وبتو غاي احنا وقعنا وحان دوم وهانا ايه فوكا دور بسيننا waa darantina umaynaya sheekooyinka waxa waaye inta aad dhihi lahayd aniga wax ma awoodi saanay wax iga noqdeen waa in aad la imaataa ra'yi ama fikir la imaataa kaasi oo dadka ku socon karo social media siiba tiktok wuxuu u baahan yahay oo kaliya hal wad inaad la imaataa ama wax aad la imaatid dadka si ay mataqaanaan ay muuqaaladaad uga helaan ama wax ay daawadaan social media sida tiktok waa fududahay in lagu daawado qof walba ku arka xataa qofka ugu caansan oo asliis qofkaas aan waan maba ku arkaas dhoos maalo walba tiktok waxa uu ku daawadaa adigana waxa la yaabaa mar walba waxyaabo uu keel adkeelna oo adiga akeelna dusoo gelisa oo soo gelixta in aad love saat ma ka muuqalkan waxaan ku dhiirigelinaynaa asxaabtan oo mataqaana raxmarka ah ama ciyaal raxmarka wada raxmarka dhaa ciyaal raxmarka ah oo barnaamijkan soo jilay waxaan leeyahay horumar wacan yarkii jabuuteenka sidoo kale taasina waxaan leeyahay horumar wacan qofka ka duwan sidoo kale waxaan leeyahay horumar wacan marka aad muuqaalkan uu ku xiisa geliyay qaybta hoose ee commentiga raayigaagana oo reeb in aan reactionadan barnaamijkan soo badin doono dadkana oo aan soo qaadan doono haddii aad awoodid ama aad leedahay qofkaas aad ku habboon in reaction soo biyana Instagram kiga wuxuu saarayaa profile kiga TikTok hadii TikTok asxaab ila tahay ama magaciiga Cabi Xasan oo aan ku isticmaalo YouTube-ka ayaa igu qoran halkaas igu soo dir luuqa isma kaasina waxaan ka soo bixi doonaa reaction wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh tan ka loobin like share iyo subscribe hadii aan ahayn